inta la ogyahay saddex qof ayaa la xaqiijiyay in ay geeriyootay afar kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo waa berigii hore ee saaki ka dhacay deegaan lagu magacaabo Awbar Khadle oo beriga ka xiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waxaa isku dhacay laba gaari oo siday rikaab, kadibna halkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ah oo la xaqiijiyay inuu gaarayo saddex qof iyo tiro kale oo intaasi ka badan. Waxaa la sheegay in gawaaridan shilkooga uu sababay daraawalada gawaarida kaxeynayay oo ku socday xawaare iyo sidoo kale jidka goob uu ka gelayay leexad ama jiiro, sidaasina isaga hor imaadeen labada gaari iyadoo oo shilkan dad aada u badan ay ku dhaawacmeen islamarkaana dhaawacyadooda la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Awbar Khadle, mana aha markii ugu horreysay Awbar Khadle sidan oo kale uu shilka dhaco. Bishii toddobaad ee sanadkii hore xilligan oo kale ayay ahayd markii shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac Awbar Khadle uu ka dhacay. Dhinaca kale, si guud Soomaaliland waxaa dhibaato weyn ku haya shilalka noocan oo kale ah oo ay ku geeriyoodaan dad shacaba oo aada u badan, iyadoo ilaa iyo hadda maamulka Soomaaliland wax muuqda uusan ka qaban shilalka caynkaana. Sababta waxaa lagu sheegay in darawalada ay gaadiidka ku kaxeeyaan xawaare aada u badan, islamarkaana jidadka meelaha qaar markaasi ay khasbayso in gaariga uu qalibmo ama gawaari kale ay isku hor yimaadaan, taasi oo sababta dhimasho iyo dhaawac. Deegaanada Soomaaliland sanadkiiba dhimasho 100 qof kor u dhaafaysa ayaa laga diiwaangeliyaa, intaasina waxaa sababa shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada Hargeysa, haba ugu badnaadaane shacabka isaga kala goosha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida Hargeysa, Burco, Barbara, Burama iyo deegaanada kale ee Soomaaliland. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaan traafika ayaa iyaguna lagu eedeeyay in uu jira gaabis dhankooda ah iyo in aysan si wacan u kala hagin gaadiidka. Sidoo kale, shilalkan waxa ay sababaan dhimasho mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadda dhaawacyada dadkii saakay shilkii Awbar Khadle ee ka dhacay ku waxyeeloobay ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV, wakaabaha bulshadeenna.